ciidanka booliska Soomaaliland ee degmada Wajale ayaa ciidanka booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku wareejiyay gacan ku dhigle hore uga soo baxsaday magaalada Jigjiga. ciidamada booliska Soomaaliland ee degmada Wajale ayaa gacanta ku soo dhigay gacan ku dhigle gaashaanle Xasan Nuur Dhabar oo ka tirsanaa ciidamada booliska ee deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhawaan hal qof ku dilay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. gacan ku dhiglahan ayaa markuu dilka geystay u soo baxsaday dhinaca Soomaaliland, balse dadaal dheer oo ay sameeyeen ciidanka booliska ee Wajale oo horkacayo taliyaha saldhigga Wajale gaashaanle dhexe Cabdi Samanli ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysanahan oo si qarsoodiya ku soo galay Soomaaliland. eedaysanahan ayaa lagu wareejiyey saraakiil ciidan oo ka yimid magaalada Jigjiga oo ahayd halkii kiiskani ka dhacay. Axmed Siciid Xirsi, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa. ما شاء الله سودة وادا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي اديق انترنت اي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين واقوشي وايشا بلكتيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوو وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريقاقا حفيزكاقا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121